waxaanu ka filayn ina talaalada xaqeenu ka hagna xaqeenu ka hagna maanta dibaata dhacdo taagani xaqeenu ka hagna baan ka filayn kama na filaa taay do akhriya hada day weeydeen ku daynu saarna ka soo talisa maanta oo dibba taala aad aan leega kari ba taala gudoon baan ku soo jeedinayna inaanu ka kacno fadhiga meesha wax ka jira boo kacno isweydiino agar uu gaagna tan taasi u direyna ciidankii shaqaaqadii dhacday intii ku dhimatay iyo ciidamadii dhintay inaanu taasi golaha horta ka dirnaa waa waajib waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un deeliman qaranka u shaqeynayay oo amnigiisa maalin buu dhiman lahaa taa intaasan ku dhaafaya tacsida gudoomiye lama taagna maalin aynu ka doodno macdan waxaan soo jeedinayaa inuu golaha fadhiga ka kaco oo aad hor kacdo oo meel kastoo arrinkaasi uu inala gelayo aynu u dhaqaaqno maanta halkan inaynu ka hadalno wax macno ay samaynaysaa ma jiro in badan baa golaha shir guddoon ahaan hortaagnaydeen waxaanu leenahay haddaydaan idinku na raacayna golaha fasaxa ha hawl galo ha shaqo tago ama na hor raaca ama golahu ha hawl waxaanay qolada kale ee ka warjeedan allah soo hadlay oo ha qaataan nabadda iyo wax loogu booqayo buuq kale iyo qayo kale ajandahan halkii taajaynu ku shabadno xeerka tumar nimanka buurta galayna waa ku maqay labadaa qolaba horta waa ku maqay waanay wada socdaanoo waa ku maqay waxay la tahay haddii aaday weydee waa beel iyo intii kale waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey haddii aaday weydee guddaynu saarnaa ka soo talisa guddi ka soo talisa waynu saarayna masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121